دهب مارينا بيتش ستيت واستيد عصب او لغو وضو اني نقاطو هرمود كديغان ندى جيسكا افريكا مركا لفيريو حقا بوسكا او ان نسبيسكا لغو فايدستو اي مركا لفيريو دنكا بلعدا دهب مارينا بيتش ستيت او مشروع ديغامين ايا وحا لغه هرقلين دونا مقالة مقدشو غار اهان دنكي دو وقوي تقموين كدعسي غار ويلبا دينا عاكو تيتسان حيبتا وحان لا شاغي ان كيلومتر زيروغ مقالة و اجرسان دونا كليا شن كيلومتر مشروع عن ديغامين تا وحا اسكا كاشان دونا شركة دها كلا دهب شيل كروب يو مارينا بيج استيت labadan shirkadood ayaa ku heshiyay inay abuuraan shirkad wadaag lagu magacaabo Dahab Marina Beach Estate Ltd. Shirkadaasi oo ka shaqeyn doonta fulinta mashruucan baaxadda weyn oo dhul dhan 1 milyan square meter looga dhisaayo guriyo saaran xeebta, kuwaas oo u jirsan doona xeebta wax ka yar 5 kilometer. Mashruucan waxa uu ka koobnaan doonaa deegaano casri ah, goobo ganacsi, goob madadaalo, goob caafimaad, goob waxbarasho, goob cibaado iyo adeegyo galo ay u baahan tahay adeeg guri. Waxaana rajeynaa in guryaha loogu talagalay meeshan ama unitiska loogu talagalay ay noqdaan 5,000 oo unit ama 5,000 oo guri. Sidoo kale waxa ay leedahay xaafadan wadooyin ku teedsan xeebta, kuwaas oo dhererkooda uu gaarayo 2 kilometer. Waxa kale oo la rajeynaa in dhismaha wadooyinkan oo marka hore ayaga ah kuwa horeeya, marka hore guryaha iyo wadooyinka waxa horeyn doono dhismaha wadooyinka, si hadhow guryaha nidaam toosan oo yacni qorshe leh meeshaas hadhow looga soo saaro. Waxaana la iclaamiyey in wadooyinka dhismahooda la bilaabo bisha December 2021. Sidoo kale dhismaha mashruuca rasmiga ah sida guryaha iyo goobaha kale oo aan soo sheegnana ay bilowdaan rubuca labaad ee 2022. Rubuca labaad sanadka 4 rubuc waaye, yacni bisha Abril iyo May iyo June bilaas ayuu bilaaban doonaa si caadiya official macna. Xaafadan oo lagu beesgareeyey xaafadaha cusub dunida laga dhiso sida kuwa Dubai laga dhiso oo kale, ayaa qayb weyn ka qaadan doonto in magaaladu ay yeelato nidaam status ah.